inaan si qalbiyan oo niyadeeda ka soo booday aan ugu mahadceliyo shacabkayga sharafta leh ee maanta itusa wacdaro maanta maanta qalbiyadooda ii furay meeshaan ku jiro oo qalbigooda kaga jirna itusay. Waa idiin mahadinayaa, qaluubtayda ayaana ku beeritiin, waa la socotiin. Waxaan idinkaga mahadinayaa runtii hadalladii qiimaha lahaa ee aan la ooyay oo maanta dhan sidii barnaamijka intuu socday waa qiiroonay, waa ooynayay. Waxaan islahaa talow shacabkaaga meeshaas ay kaa taagan yihiin, meeshaas ay ku muujiyeen talow ma istaheshaa? Su-aal baan isweydiinayay. Waa ku mahadsantihiin runtii, runtii noloshayda waxaan u hibeeyey aniga oo yar oo 5 sano jira, waxaan u hibeeyey bini-aadamka, Soomaalida, ehelkayga, qof kasta oo noola oo aadami ah. Aniga oo yar, aniga oo yar baa waxaan xasuustaa dariska intaan u tago 5 sano aan jiro, aan weydiiyo eedo Cabdirasaaq maquraca saak, waxa dadnimada waa mid noqdashaa, naxariista waa mid noqdashaa, wanaagga waa mid noqdashaa. Waxaan isleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo aad sheegaysa inuu siiyey shacabkaygiiyo dhalinyaradii, waayeelkii, hooyooyinkii, qalbiyadeeda maanta aad u ruxay, aadna iiga ilmaysiiyey. Runtii halgamka ma yara haddii aad tahay shaqs Soomaaliyeed oo damiir leh oo gumanaya waxyaalaha ka socda waddankeena, degaamadeena, iyo meel walba oo Soomaali ku nooshahay. Runtii waa adag tahay inaad sii noolaatid, waa adag tahay ma aragtay inaad u sii dulqaadatid, laakiin mar walba enerjiga iyo tabarta waxaa isiiya waxyaalihii aad maanta ku hadlayseen. Wanaagga ay tustaan, wanaagga ay tustaan ma aragtay waxyaalaha ii muujisaan aniga waxba ma qabto. Mar walba waxaa isla wax yaroo waajib ku saaran iska gudo, laakiin waxaad u qaadateen inaad wax way qabto ma qabto, insha allah waa qaban doonaa. Waxaa u noolahay u halgamayna waa idinka. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa oo mar walba aan ka baryaa inuu nafta iga qaadin aniga oo keenin isbeddel, aniga oo qayb ka noqon horumarkeena, aniga oo qayb ka noqon sidii bulshadeeda aan u horumarin lahaa. Gabdhaha yaryar ee wanaagga badan ee maanta halkaa ka qiiroonaya, iga ohysiiyey hooyooyinka ii soo dayacay caruurtoodii, noloshoodii iyo wax soo saarkoodii, halkaan taagnaa inaan u abaalgudo, u shaqeeyo, oon haddii ilaahay idmo meel fiican oo maanta meesha aan taaganaa kasii taagnaado. Waa ballan qaadaya ilaahayna waa tala saartay meeshaan meel ka fiican inaa iga arki doontiin, meel kale, meel kale oo idin ku shaqeeyo. Aniga qabiil ma lihi, qabiil idinka ayaa qabiil ma lihi, ani qabiil shacabkayga ayaa. Haddaan qabiil lahaan lahaa dadka midka igu yago maanta runta ima qabsadeen. Qabiil idinka ayaa, qarankayga qabiiliya aan ku faanaya uma baahni, ayagaan ku faanaa, ayagaa nolosha iyo enerjigaan ku noolahay siiya. Insha allah waa dadaalayaa, insha allah waxa ilaahay siiyay cidiga ma qaali karto. Kartidayda qof ku dhaco iga qaaday malin, ilaah baa isiiyay. Dadnimadayda, wanaaggayga, naxariista ay ugu sheegaysiin cidiga ma qaali karto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyaa iga qaadi karo, ha isla goynina, ha igu daalinina. Qalbiga gashta saahara waxba kama qaban kartiin, qorax maxaa laga qaban karaa? Qorax dadka isku dayaya qorax inay qariyaan, qorax ma qarsoo maa? Ha isku daalinina. Ani waa soconaa, ma istaagay inta aan neefsanayana waa soconaa ilaahay idinkiis, laana waxbuu ilaahay isiiyey, hantiduu ilaahay isiiyaa isticmaalaya. Waa dadnimadayda iyo shacabkayga ma kortaagin. Dadkayga meel kasta ay joogaan, dadkayga meel kasta ay joogaan Soomaaliya, cid iga xigta male. Midka Berbera ku noqon, midka Boosaaso ku nool, Kabaydhaba ku nool, kulli waa dadkayga, ayagaana u adeegaya. Ogaada qabiil malihi, qabiilkaygu waa shacabka Soomaaliyeed, waa dadkayga aan jeclahay, aan u noolahay, aan u halgamayaa inaan u shaqeeyo, waana shaqayn doonaa ilaahay idinkiis. Ducadiina ku socdaa, qeybku ilaahay siiyaan ku socdaa.
المصعدة وأنا سعون دورة مرؤون إن شاء الله ديرين ما في عليك في الشغل أربعة السلام يا بلا وحدو كنت أذكر أنا جو حرة أنا جو حرة أنا جو أود إلى هاي سي استعمارها يا طال إن شاء الله إذا كنت مستعد دونا أو شو أبلو وأقبي وأنا ما استعد دونا ما في عنا وذكر دونا وأدين ما هذينا يا إله إذا كيس وأدين دعينا يا دعائنا الله إذا قبر ما أنت يدعسين وانا جيت اني مالي وحيت استنى ربي سبحانه وتعالى ما عرفتي هاي رميه ان شاء الله واصل جوجنا ميلو وسعده ملكمود وانا كلا كحيا اد ما سنتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بشار معمل أديجا كونتو أكون البنك السلام وحال لغوشو كردي إن بنكي يدا إباه ودكتيه بنك السلام سيدا سلام سومالي بانك دار السلام بانك يا سلام أفريكان بانك وكوكلا يالكو فرطة يوغوية دلكا يدلكا جبوتي أدو ريتين كرتيد أما ديغان كرتيد لعقاها كويا لبنك السلام سي بلاشة هذا بس يا أوفا أنتي قابك لو أديك سيدو أكون تو أكون أديكو استعمالي التليفون كاغوليس فضلا راع تلابوين كنصوص عضا وغورين كدورو سهل كاغوليس لمبرسيديدو أه سلام بانك. ستيل عقوري جنتي وحنكوف ودي بنك السلام